بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت مدارك عقال إنترناشنال إيربورت عاصمة دولة جمهورية سومالان مقالة هرقيسة وحكام بحية مدحوينها دولة جمهورية سومالان مدانة موسى بيحي عبدي يوفتي هو قامينه يو مدحوينها يوفتي هو قامينه يو حيوك اعتمى يان ودنك بغرطوية سعودي عربية سيأي أسوه قتان واتشباتك حاجك ما دامي من هاي أمة الإسلامة مدحوينها وحالكي قادي دون تديارات خاصة ولوغا صدري ودنك بغرطوية سعودي عربية sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku safrayaa baasaboorka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo taariikhda markii ugu horeysay ee madaxweyne dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wufdi hoggaaminaya ay dalka Saudi Arabia ay ugu kicitimaan iyadoo ay horeen wadamo badan oo caalamka ay ugu kicitimi jireen baasaboorka dalkan laakiin waa markii ugu horeysay taariikhda maanta dalka Saudiiga madaxweynaha iyo wufdigiisu marka ay gutaan waajibaadka xajkana waxay bilaabi doonaan kulamo ay la yeelan doonaan mas'uuliyiinta wadanka boqortooyada Saudiiga Saudi Arabia kuwaas oo laga arisan doono ilaaqaadkii xiriirka qotada dheer ee ka dhaxeeya dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wadanka Saudiiga arintani waxay muujinaysaa meeqaamka weyn ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u muujiyeen dawladda Saudiiga sidoo kalena waxay ka turjumaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyay xawliyo ku soconaysay taas oo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay sii tarayso ama ay sii labanlaabmayso wadamada xiriirka siyaasadeed iyo cilaaqaadku kala dhaxeeyo insha Allahu ta'ala dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland baadina saxaafadda waxaan in uu rajaynayaa waftiga madaxweynaha ilaahay uu nabad qab ku gaarsiiyo axmaasha saaliha iyo cibaadada ay u tagayaan ilaahay uu ka aqbalo.